وحويان عين مركو هوري عينه با وخي كاتيمي عين باي كاتيمي عين وخا ليدها ميشا عين ميشا خولا كو ونكسن با ليدها عين اف سومالي هان هلكا سي كسو جيدا ماركا وحويان عينانس اما عين مغو هلكا سو كسو جيدا ماركا عينبا وخي كاتيمي عين باي كاتيمي عين نو وخا لا اسكو رادا انتا دوهدا سو جيدو ودن با لا اسكو رادا كسو بلا ما كيرين الا يوغ الا دوخدا بورتا كسو روغن ايريدا سو دبا عين لا اسكو رادا دغمدا عينبنا ودغمدا ما تاي جوجو وطن degmada maanta aanu joogno dadabaan waxay leedahay dad aan ah oo siyaasiina ya ka soo jeeday degmada degmadan rag badan baa ka soo jeeday dad rag badan oo siyaasiina baa ka soo jeeday ee rag siyaasiinta ay aan ka ay ka soo jeeday waxa kamid gudoomiyaha golaha guurtida kamid Salaban Maxamuud Aadan waxa kamid deele muqdisho ka timaad deele maareeya kamid xay ninka la yiraahdo kamid waxa kamid aadan tarbi ogla ninki loodan jiray asaguna kamid ahaa xil oo ahaa xildhibaan ee dawladdi maxamed siyaad barre ee agaasimo guud ahaan jiray oo madax ka soo ahaan jiray waxa kamid deer rag halkan ka dhashay wasiirada iyo magaran saay rag aad u farabadan ayaa ka soo jeedo oo aan la soo koobi karin aynaba degmada darajadnimo waxa heshay dhowr istiitankii adigu 28 3 istiitankii meelaha san filayay inay ahayd waqtigii degmada la siiyay waxayna ka tirsan tahay gobolka Soomaa.